iyadoo muddooyinkii dambe ay soo badanayeen dadka xaalufinta ku haya dhirta deegaanka ayaa wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka xamar iyo xeebo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay jiraan deegaano badan oo miyiga ah isla markaana hoos yimaada maamul goboleedka xamar iyo xeeb inay ku soo bateen rag xaalufin ayaa dhirta isla markaana maamulka xamar iyo xeeb uu tilaabo cad ka qaadi doono cumar maxamed diiri iyo cumar guure ee wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka xamar iyo xeeb waxa uu tibaaxay in aysan u dulqaadan doonin in la xaalufiyo dhirta deegaanka. Maamulka goboleedka xamar iyo xeeb wuxuu horay go'aamada adag uga soo saaray xaalufinta dhirta. Barnaamijyadaas muddo lagu soo mooday deegaano fara badan oo hadda ka hor macnaha dhir jaris laga bilaabayna waa lagu guuleystay in la joojiyo. Laakiin hadda wararkana soo gaaraya oo deegaano ka mid ah deegaamada xamar iyo xeeb in meelaha qaarkood kasoo cusboonaatay dhir jaristii. Marka maanta faaq aanu dirayno ama digniinta aanu dirayno waa joojinta dhirta, cid kasta oo ku hawlan arrintaas ama ku fakaraysa in ay ka joogsato. Maamulkana insha allah haddii alla ima tilaabo adag uu ka qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay geedaha hantida u ah dalkan iyo dadkan iyo deegaankan inay jarto ama wax yar iyadoo siisato maaragtay muxuu ahayeen waxa yaro nolol maalmeed iyadoo ku bedelato arrintaas. Marka waxaanu baaq dheer u jeedinaynaa dadka caynkaas ku fakarahaya, maamulkuna wuxuu aaminsan yahay dhirta oo la jara waa noloshii lala diriray ama la jaray wey. Dhirtu waxaa ku xiran nolosheenoo dhan, lala socotaan deegaamadeennu annaga waa dhaqaalahnagu lafdhabar waxa u ah xoolaha. Axmed Sheekh Xasan Jagajaga oo ka mid ah dadku u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka ayaa waxa uu sheegay in haddii ay sii socoto xaalufinta lagu haya dhirta deegaanka ay khatari ka dhalan karto. Waxaanu aragnaa khatartii hadda ka hor aanu ka nasanay oo dhirta xaalufinteedaha ee deegaanka xamar iyo xeeb, khaasatan cadaado iyo nawaaxigeeda ay ku soo badanayso. Awalna aan aad iyo aad xanuunkaas noo wada gaaray gobollada Galgaduud ama gobollada dhexe, marka dadweynaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan aad u codsanaynaa in laga hortago khatartaasi. Waa mid ummadda aan kala reebayn. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii dambe waxaa soo ifbaxayay xaalufinta lagu haya dhirta deegaanka iyadoona arrintaasi uu si kulul uga hadlay maamul goboleedka xamar iyo xeeb. Taahir Faare Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.